labada su'aalada xiga gabar baa waxay leedahay sheekh maxay diinta ka qabtaa gabadha iyadoo xayd qabta inay qur-aanka akhriso ama kitaabka taabato su-aasha kale waxay leedahay sheekh ruuxa cibaadada kala sameeya laakiin waalidkiis caasi ku ah ama hadal ku celiya markay la hadlaan camalkiisaas miyuu burayaa alxamdu lilaah su-aasha koowaad gabadhu markay caado qabto qur-aanka akhriskiisa iyo taabashadiisa waa laga fiican yahay waxaa wanaagsan intay suuragal ah inay iska dayso dikri iyo ducooyin kaloo badan ay akhridoo ajir laga helana way heli qaybaha qur-aanka ahee dikriga loo akhriya sida marka la seexanayo oo kalena qasad iyo niyad dikri bay ku akhriyayaan niyad qur-aana ku akhrin mayso haddayse ka maarmi weydo oo imtixaanaad iyo kuwa laxmida soo galaan daruurada iyo ka maarmi waaga iyo lama huraanka darteed way akhrin kartaa wayna qaadi kartaa hadday qur-aanka taabashadiisa iyo qaadistiisu danta qur-aanka kitaabka qur-aanka ku jirtana way qaadi kartaa gabadhu caado qabta kitaab qur-aan oo bannaanka yaalli iyo roob soo da-ay bay aragtay roob soo ku soo socday marka way ka qaadi si ay meel roobka ay kaga qariisa ay waxayso jidka iyadoo maraysa kitaab qur-aan oo lagaga tegay aragtay oo dadkaa lugta ay ku istaagi karaan way qaadi dee qur-aanka meel cidlaha lagaga tago rooba ku dao gacan xun ha galo aadaan qabaa u deyn mayso hadday dan timaado aan laga maarmi karin qur-aankana way aqrii musxafkana way qaadi laakiin intay ka war maarmi karto inay ka maarantaa fiican taa waa su-aasha koowaad qof cibaado kala sameeye waalidkana caasi ku ah cibaado kale way asixi caasinimaduna waa dembi dembi baa loo qori marka la isu miisaamo caasin cibaadadu ka celin mayso inuu cadaab galo marka hore qadarkii caasinimadana cadaab looga gooyo hadduusan ka towbad keenin laakiin islaamnimadii cibaadadeedu waxay ka celin inuu gaal noqday oo naarta abad ku noqday ka celin saas darteed cibaadadu cadaab inay gasho inaad gasho kaa celin mayso haddaad dembiyo kala gasho caasinimo iyo wixii lamida laakiin waxay kaa celin inaad naarta ku abaadood weligaa sida gaalada naarta ku jirto markii qadarkii caasinimada cadaabka lagaaga gooyo qadarkii cibaado iyo islaamnimada ahayd aakhirka dadka jannada loo wareejin doono bay sabab ugu noqon kartaa wabillaahi towfiiq.